kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calaamadda media hadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe channel ka bilaabo furada oo wararka ugu dambeeyay waa fiidnimo ay khamiis soo galayso qodobo xasaasiah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiah ujeedka kulankii dhexmaray xasan sheekh maxamuud madaxweyne dani shariif xasan sheekh aadan iyo cc shakur taasi oo wadna qabad ku noqotay filla soomaaliya isla markaasina siyaasadda magaalada muqdisho aad u kacsan maadaama kulamada xasaasiah ay kala socdaan madaxweynihii hore soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga caasimada dalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud mas-uuliyiin culus oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ayaa soo dhaweyn kadib kulan gaar ay la qaatay madaxweyne saciid cabdulaahi dani oo muqdisho u jooga is-afgarad laga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee dalka kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga horusocod qaran mudane shariif xasan sheekh aadan guddoomiyaha xisbiga himilo qaran mudane xildhibaan suleymaan maxamuud xaashi guddoomiyaha xisbiga wadajir baarti mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame guddoomiyaha xisbiga kulan mudane maxamed cabdiraxmaan siiri iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan sida ay ogaatay calaamadda media waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha ku aadan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa maadaama la fahamsan yahay in meesha laga saaro heshiiskii dhuusamareeb saddex senator ilyaas xasan cali oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka ku yidhi waxaa kulan wada tashi ah yeeshay mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani kaas oo looga arrinsanayay mowqifka madasha iyo arrimaha doorashooyinka labakuniyokowylabaatanka sidoo kale xildhibaan mahad salaad ayaa kulankaasi ku macneeyey inuu bilow u yahay shirar siyaasadeed oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka labakuniyokowylabaatanka kulankan ayaa daba socda kulamo gooni gooni ahi oo madaxweynaha puntland ka bilaabay magaalada muqdisho tan iyo markii uu soo cagadhigay magaalada muqdisho isla markaasina madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya ayay caqabad ku tahay shirarka gooni gooni ahay ee mucaaradka waxaana lagu wadaa in heshiis cusub oo bedeli doona midkii dhuusamareeb saddex uu ka soo baxo kulamada wadatashiga ah ee ka bilaabanaya muqdisho kuwaasi oo si gaar ahi fooda iskugu dari doona axmed madooba dani iyo madaxweyne farmaajo isla markaasina soomaali weyn ay isha ku hayaan dhinaca kale filla soomaaliya oo ka hadashay kulankii farmaajo saciid dani iyo axmed madoobe isla markaasina agaasimaha filla soomaaliya oo soo hadlay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa caawa si rasmi ah u furi doona sida qorshaha uu yahay wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe jubbaland iyo puntland isla markaasina saacadahan ila hadlaynabay macquul ay tahay inuu kulankaasi oo furmay kulankan oo horey loo sii qorsheeyey waxaa si hordhac ahi uga hadlay agaasimaha madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed kaasi oo war qoraal ahi uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka agaasimaha wuxuu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xalay filla soomaaliya ay kulan casho ahay ku yeesheen xubnaha shirka ka qaybgalaya isagoo rajeeyey inay ka soo baxaan natiijo saldhig u noqon doona doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa qaadacay wixii ka soo baxay shirka dhuusamareeb saddex wejigiisii ugu dambeeyey halkaasi lagu qabtay waxayna muqdisho ku yimaadeen cadaadis ka yimid beesha caalamka maanta waxay labada madaxweyne kulamo la qaateen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka sidaan hore u sheegnay oo ugu weyn yahay xasan sheekh maxamuud iyo xisbiga wadajir ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo gaaray dalka jabuuti isla markaasina si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa galabta gaaray magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada jabuuti si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda jabuuti wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda jabuuti danjiraha jabuuti u fadhiya muqdisho iyo mas-uuliyiin sare madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray dalka jabuuti halkaas oo uu shirar muhiim ah ku yeelan doono madaxda dalkaasina uu la kulmi doono isaga oo kala hadli doona arrimaha la xiriira dhismaha degedda magaalada hobyo isla markaasina ay doonayaan halkaasi si weyn oo ugu soo faa'iido maadaama jabuuti ay khibrad ku leedahay si kastaba ha ahaatee lama oga wakhtiga uu joogayo madaxweyne qoorqoor isla markaasina dalka dib ugu soo laaban doono fadeexad culus ayaa kusoo baxday mahadi guuleed kusimaha ra-iisul wasaaraha isla markaasina xafiiska fiisa bixinta ee turkiga ayaa waxaa uu keenay shaqaale laga keenay hargeysa isla markaasina gebi ahaanba shaqaalihii reer muqdisho halkaasi laga eriyey xafiiskana la xiray musuq maasuq xooggan iyo wax isdabamarin dhallinyaro
reer hargeysa ah ayuu keenay mahdi guuleed oo fadeexadii ugu cusleed abid afna ku soo baxday sidee xafiiska mahdi guuleed ugu lug yeeshay in la xiro xafiiska fiisa bixinta ee turkiga magaalada muqdisho waxaa soo shaacbaxay sababo kala duwan oo sababay in gebi ahaanba la joojiyo howlihii xafiiska fiisa bixinta turkiga ee magaalada muqdisho ee lagu magacaabo mc fiisa kadib markii muran uu ka dhashay shaqaale qaab musuq maasuq ah looga keenay xafiiska magaalada hargeysa laguna bedelay kuwii ka howlgelaya xafiiska muqdisho arrintan ayaa waxaa la ogaaday inay lugaha la gashay xafiiska sii hayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi guuleed khadar iyo xubno xildhibaano ahi oo kasoo jeedo deegaanada waqooyi galbeed ee soomaaliland kuwaasi oo faragelin ku sameeyey nidaamka shaqo ee xafiiska mc fiisa arrinta ugu weyn ayaa waxa ay timid dhallinyaro adeegsanayay awoodda xafiiska mahdi guuleed khadar kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada waqooyi galbeed ee somaliland baaris ay sameysay calansida media ayaa waxaa lagu ogaaday sababaha shaqadooda ay ku waayeen shaqaalihii horay ugu howlgelaya xafiiska mc fiisa ay tahay shirqool ay maleegeen shaqaale laga keenay hargeysa kuwaasi oo guddoomiye ku xigeenka xafiiska mc fiisa kusoo eeday musuq maasuq xilli habeen ahi xafiiska uu dhacay kadibna ay khaanad tiilay dul dhigeen lacag dhan $900 oo ay ku sheegeen in ay tahay lacag musuq maasuq ahi haddaba hase ahaatee dhallinyaradaasi soomaalina laga keenay in ay shirqoolka u dhigaan guddoomi ku-xigeenka ma oga miyaa in halkaasi ay ku xiran tahay c c t v oo ah kaamirada qarsoon markii baaris iyo raadraac lagu sameeyey c c t v ayaa waxa ay caddaysay in mid ka mid ahi shaqaalihii laga keenay hargeysa uu xilli 7 fiidnimo ahi uu xafiiska soo galay kadibna uu isagoo lacagta dhigaya meesha 3 saac kadib isla xubintii dhigtay iyo madaxii xafiiska mc fiisa oo turki ah baaris ay ku sameeyeen xafiiska ka heleen lacagtaasi balse markii dambe fadeexad dhacday markii la raad raacay c c t v-ga markii la ogaaday fadeexadda ka dhalatay sida qorshahaasi loo maleegay ayaa mas-uuliyiinta safaaradda turkiga oo shaki weyn ka qabay waxaa ka socda xafiiska fiisa bixinta turkiga ee muqdisho la kulmay sii hayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi guuleed khadar waxayna kala hadleen go-aankooda ah in la hakiyo bixinta fiisaha turkiga in muddo ahi arrimahani oo dhan ayaa waxaa u sabab ahay xukuumad la-aanta dalka ka jirta iyo xilliga kala guurka ahi oo mas-uul walba ahi awooddiisa kaga faa'iidaysanayo fursadaha dhaqaale abuurka ahi ee hay-adaha dowliga iyo kuwa dowliga ahaynba xayiraadan fiisaha turkiga ayaa waxaa dhabarjab ay ku tahay ganacsatada ardayda iyo dadka kale ee arrimaha caafimaadka u doonta dalka turkiga iyadoo suuragal tahay in muddo ahi lasii xayiro maadaama musuq maasuq xooggan halkaasi lagu helay xafiiska fiisaha asigoo si caadiya u shaqaynaya ayaa asigoo awood adeegsanaya mahdi guuleed khadar ayaa waxa uu keenay dhallinyarada reer somaliland islamarkaasina waxa ay doonayaan dhallinyarada reer muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ka shaqaynayay in ay musuq maasuq ku sameeyaan ee halkaasi kala wareegaan laakiin c c t v ayaa kashiftay xafiiska mahdi guuleed musuq maasuq xooggan ayaa iminka hareeyey oo fadeexadiisa ayaa bannaanka usoo baxday dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey farmaajo iyo deni axmed madoobe oo maanta kulmayo saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada muqdisho oo kulan rasmi ah ugu furmo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada labada maamul goboleed ee jubbaland iyo puntland laba madaxweyne maamul goboleed ayaa shalay soo gaaray magaalada muqdisho iyadoo oo ujeedkoodu yahay sidii madaxweynaha soomaaliya ay ugala tashan lahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka soomaaliya kulanka maanta ay yeelan doonaan madaxweyne farmaajo deni axmed madoobe ayaa waxa ay ugu hadli doonaan xaaladda dalka tabashada ay ka qabaan qodobadii shirkii magaalada dhuusamareeb oo labadii madaxweyne aysan ka qaybgalin waxaa la filayaa in ay si gaar ah uga hadlaan arrimaha la xiriira doorashada soomaaliya maadaama la guda jiro xilli kala guur ahi islamarkaasina dalka la filayo inay ka dhacaan doorasho iyo sidoo go-aan looga gaari lahaa arrimahaasi madaxweynaha jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo siciid cabdulaahi deni ayaa waxa ay horay u diideen ka qaybgalka shirkii dhuusamareeb 3 iyaga oo sidoo kale kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay taasi oo keentay inay yimaadeen magaalada muqdisho xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in labada madaxweyne ee dowlad goboleedka ay cadaadis ku saareen inay yimaadaan magaalada muqdisho si ay madaxda dowladda ugula hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka islamarkaasina wax meel isla dhigaan fadlan nala joog